in yaroo aan u malaynayo inay anfacayso boliiska baan odhanayaayo adduunyada gafkeedii iyo guriceedu badanaa maxay golo fardoodaa hadba gees u jeedaa nin kastoo guyaal jiray garaadkiisu dheer yahay garbarogadka waayuhu inuu gala bacan yahay gelin kama dahsoonee gara ama isweydii gara ama isweydii xidigaha garbaha iyo garoomaha iyo shaashkiiyo xilka gudashadiisii go'e laguma waaree waa gelin iyo maalmo gacantaada midig bidix laba kuu gudboonaa midna lama guhaadsho midna lama gargaaro gees looma leexdee garo ama isweydii ayaan ku leeyahay madaxda ugu sarreysa ee ciidanka boliiska dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa waxaan weliba si gaara u salaamayaa ciidanka boliiska iyo ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aan ugu talagalay inaan hadlo oo ka hadlo war saxaafadeed iyo qoraal ka soo baxay ciidanka boliiska waxaan halkan marka hore caddaynayaa boliiska la wada hadli maayo boliisku waxa weeyaan sababta Ilaahay ka sokow nabadgelyada aynu ku naaloonno iyo xasiloonida aynu ku joogno qiimo iyo qaayo fara badan bay noogu fadhiyaan laakiinse waxaan galabta la hadlayaa madaxda boliiska oo xalayto soo saaray war saxaafadeed dhaban hays reebay oo shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad uga fajacay oo lala yaabay war saxaafadeedkaasi wuxuu ka baxsanaa habdhaqankii boliiska wuxuu ka baxsanaa xeerarka aynu ku soo dhaqmi jiray wuxuu ka baxsanaa anshaxa iyo qaabka wararka loo tabiyo wuxuu soo qoray war beena oo waxba kama jiraana boliisku dabcan xog badan bay maalin kastaba helaan xog beena iyo xog runaba way helaan shaqadoodu waa inay labada kala shaandheeyaan inay se baahiyaan iyaga oo liddi ku ah muwaadan reer Soomaalilanda oo weliba dhacdadani ay liddi ku ahayd muwaadiniinta ugu mudan jamhuuriyadda Soomaaliland murashaxa xisbiga wadani murashax u tartamaya jagada ugu sarreysa ee qarankan inay war saxaafadeed iyo xog beena oo aan la xaqiijin ay war saxaafadeed ka dhigaan waxay ahayd gulcub geeri iyo ceeb iyay ahayd saaka shirjaraayidkaygii wuxuu